wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Said oo maanta urbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalada shalay ka soo yeeray qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo ka hadlay kuraasta saami qaybsiga ee gobolada Awdal. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaam ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Waxaan kelmad kooban ka oranayaa xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaa la halkeen in media ka hadliyeen iyo ka hadliyeen saamiga golaha wakiilada ee hadda fadhiya. Sidaan ognahay dalkeenu shuruuc buu leeyahay, doorashooyin badan baynu soo galnay. Muddada aynu doorashada soo galaynay mar walba dee way jirtay in dooda iyo wax badan laga hadlo, laakiin golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta. Golaha wakiiladu iyaga xaq u leh, haddii golaha baarlamaanka wax lagu darayo, haddii wax laga bedelayo, haddii wax laga dhimayo, iyaga golaha wakiiladu iyaga xaq u leh. Xildhibaanka golaha wakiilada gobolku doona ka soo jeeday wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha baarlamaanka uu ka tirsan yahay gudihiisa uu dood soo dhigo oo fikirkiisa ka dhigto golaha gudihiisa. Lakin waxaa nasiib darro inuu xildhibaanadu intay soo hursadaan media soo joogsadaan oo ay dadka shacabka Soomaaliland ay ku ridaan jahwareer runtii taa waa laga gudbay. Geesta kalena wasiir Ahmed Muumin Said waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo golaha wakiilada u soo qoray warqad la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee doorashooyinka soo socda. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa dibna looma socday, horey baa loo socdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland laba xeer buu golaha wakiilada horgeeyey. Xeer waa xeer muddooyinkii badan soo rafanayay saami qaybsiga oo ah isa muxuu ahaay xeerka kootada haweenka oo runtii xukuumadiisa soo bedelay oo dhan ay dib ka gaabsadeen iyo dadka laga tiri badan yahay. Labada arrimood, labadaas oo inagu taagnaa, oo midna ay tahay haweenka midna dadka laga tiri badan yahay, ayuu madaxweynuhu horkeenay golaha wasiirada. Anaguna ka golaha wasiir ahaan waanu aqlibad baanu ku ansixinay iyo gacanta ugu taagnay, dabina golaha wakiilada ayay taasina u taalla. Taas labada xeer ayuu madaxweynuhu gudbiyey. Wax kale oo golaha wakiilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu gudbiyey ma jirto. Haddii markaa xildhibaanadu ay rabaan dood ama ay rabaan in wax isbedel la sameeyo, waa inay marka hore kasoo bilaabaan mas-uuliyad waxay saarantahay ag taalla golaha wakiilada. Iyagay u taalla, iyagaa mas-uuliyad ay saarantahay. Waa inay golaha dooda golaha dhexdiisa kasoo bilaabaan, maaha inay dadka xagga media in laga hadlo. Waa inay golaha kasoo bilaabaan golahaas, golaha ay joogaan baa golihii sharci dejinta ah, iyagii mas-uuliyaddu saarantahay, iyagaana looga fadhiyaa wixii ay hawl ay qabanayaan. Marka waxaan u leeyahay xagga sharciga ha loo noqdo, yaanan dadkana la jahawarinin, yaanan dib la noo noqon, horeyna loo socdo. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.